kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada wararka habeennimo ee jarnaalka Dooya Dheer Media. Waa habeennimo Isniina, taariikhduna waa 13/04/2022. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenna habeennimana waxaa ka mid ah warbixinna dheeraada oo mar kale kasoo baxaya dagaalla aad u xoogan oo maalinnimadii shalayto dhex maray canfarta iyo Soomaalida kana dhacay galbeedka gobolka City. Sidoo kale waxaa la soo bandhigay caddeymo muujinaya jab aad u xoogan oo maalinnimadii shalayto dagaalkaasi lagu gaarsiiyey ciidamadii canfarta ee weerarka soo qaadaya. Dowladaha Suudaan iyo Masarna waxa ay si weyn ugu gacan saydeen dalab ka imaaday dhinaca Itoobiya oo ku aadanay biyo xidheenka muranku uu ka jira ee webiga Niile. Jabhada ka dhaqdhaqaaqda gobolka Oromiya ee dalka Itoobiyana waxa ay sheegtay in saldhigyo waaweyn ay dagaal uga la wareegtay ciidamada militariga Itoobiya. Dhinaca Soomaaliyana wararkii u dambeeyay xaaladda Soomaaliya ee caawa iyo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka hor yimid muddo kordhintii maanta loo sameeyey dowladda. Wasiirkii hawada iyo duulista ee maalinnimadii shalayto xilka laga qaaday xilkalena loo dhiibay oo iska diiday xilkii cusbaa iyo sababta. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaan wararka habeennimo ee jarnaalka Dooya Dheer Media ee daawasho wanaagsan. Ramadaan Kariim ayaynu idin leenahay dhammaan daawadayaasha sharafta leh ee ku xidhan jarnaalkeenna Dooya Dheer Media. Waxa aynuna Alle ka baryaynaa inay ramadaanta ramadaanteeda uu inagu gaarsiiya dhammaanteenba bashbash iyo barwaaqo iyo nabad waarta iyo weliba inay muslimiinta uu Alle kor ka dhigo. Haddana ku soo dhawaada warkeenna oo faahfaahsan. Aan ku bilownay daawadayaal, warar cusub ayaa laga helaya dagaaladii aadka u xoogganaa ee maalinnimadii shalayto dhex maray ciidamada Soomaalida iyo kuwa canfarta ee ka dhacay galbeedka gobolka City. Marka hore, daawadayaasheenna sharafta leh, waxa aynu idinka raalli gelinaynaa muuqaal habeennimadii xalayto aynu ballan qaadnay inii aynu idiin soo wada dirayno dadka inagala soo xidhiidha Facebookgeenna oo ahaa midkii aynu hoos dhignay muuqaalkii arrintaasi ka hadlayay ee muujinayay ciidamo ka tirsan kuwa canfarta oo dagaalka lagu qaqatay. Muuqaaladaasi oo qaar ka mid a daawadayaasheenna aynu u diray markii Facebooka ay nagala soo xidhiidheen ayaa markii dambe ay noo suurtageli weyday inaynu la xidhiidhno daawadayaal fara badan ama dhegaystayaal ku xidhan jarnaalkeenna oo naga codsaday in aynu u diro, iyada oo ay imaaday cillad la xidhiidha dhinaca Facebooka oo muuqaaladaasi xanibay iyaga oo ku macneeyay in muuqaaladu ay yihiin kuwa argagax gelinaya dadka, isla markaasina aan loo ogolayn baraha bulshada in loo isticmaalo, iyada oo sidii xalay aan idiin sheegnayba YouTube-ka laftiisa uu naga diiday oo ay sheegeen iyaguna ama awaamirta u degan uu ka hor iman hayo inii muuqaallo uu dhiig ka muuqdo ama meel cabsi ah ku dhex jira aan loo isticmaali karin barta YouTube. Si kasta oy noqotaba, waynu idinka raalli gelinaynaa cid kasta oo ay noo suurtageli weyday inii aynu la wadaagno muuqaaladaasi, inkasta oo ay jiraan qaar badan oo ka mid a dhegaystayaasheenna nagalana soo xidhiidhay barta Facebook oo aynu u dirnay, balse markii dambe ayaa xataa muuqaaladii aynu u dirnay hawada laga saaray oo Facebook uu xanibay. Dhinaca kale, wararkii u dambeeyey ee aynu ka helayno dagaalada u dhexeeya canfarta iyo Soomaalida ayaa waxa ay muujinayaan khasaare aad u xoogan oo maalinnimadii shalayto ciidamada canfarta lagu gaarsiiyey dagaaladii xoogganaa ee dhex maray labada dhinac. Dagaalka oo ahaa mid aad u culus ayaa subaxii bilowday, sida aad kula socoteenba wararkeennii hore, waxaana ka dhashay khasaare baaxad leh oo aad u badan. Ciidamada gaarka ee deegaanka canfarta ayaa weerarka ku soo qaaday shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Tareyna, waxa ayna isku dayeen inii magaalada ay qabsadaan. Shacabka Soomaaliyeed ayaana iska difaacay khasaare xunna waxaa la gaarsiiyey ciidankii canfarta ee weerarka soo qaaday. Canfarta dagaalkii shalayto waxaa looga dilay sida la xaqiijiyey 112 askari, sidoo kalena waxaa laga dhaawacay 103 askari, waxaana laga qabtay 22 askari. Dadka la qabtayna waxaa ku jira saraakiil sarsare, caddayntoodana waxaa muujinaya sawiradani idin muuqda oo ah kuwii laga soo bixiyey jeebada hooda askarta laga laayay ciidamada canfarta. Shacabka Soomaaliyeed dhimasho iyo dhaawacba wuu jira, gadaal ayaynuna ka faahfaahin doonaa iyagana khasaaraha xooggan ee halkaasi ka dhashay ee soo gaadhay dhinaca Soomaalida. Inkasta oo khasaaraha ugu badanna uu gaadhay dhinaca canfarta, ciidamada canfarta oo iyagu weerar ka bilaabay ayaa la jabiyey. Inkasta oo dagaalku uu soconayay waqti aad u dheer oo si weyn la isagu hoobtay, haddana waxaa goobihii laga kiciyey si weynna loo cayrsaday ciidamadii canfarta ee weerarka soo qaaday.
danka kale laba iyo labaatanka askari ee nolosha laga qabtay ciidamada afarta dhowr kamid ah ayaa la sheegay inay dhaawacyeen waxaana lagu daweynayaa isbitaalada ku yaala halkaas iyada oo la sheegay in ugu yaraan shan kamid ay dhaawacyeen si kastaba ee dagaaladaasi ayaa si weyn loogu jabiyay ciidamadii canfarta ee maalinnimadii shalayta weerarka xoogan soo qaaday mana jirin tan iyo maanta wax weerara oo ciidamada canfartu ay soo qaadeen dhanka kalena jabhada ka dhaqdhaqaaqda gobolka oramada ee dalka etoobiya ayaa waxa ay sheegtay in dagaalla xooggan oo ay ku qaaday ciidamada etoobiya ay uga qabsatay saldhigyo waaweyn jabhada xoreynta oromiya ee o l f ayaa waxa ay sheegtay in xalayto ay la wareegeen saldhigyadii ciidamada militariga etoobiya ay ku lahaayeen degmada lagu magacaabo kuyu oo ku taala waqooyiga shawa ee deegaanka oromiya o l f ayaa waxa ay sheegtay in ay dileen askar badan oo ka tirsan militariga dalka etoobiya sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen guud ahaanba degmada kuyu iyo hubkii saanadii ciidan ee halkaasi taallay saldhigga ayaa waxa ay sheegeen inuu yaalay hub aad u badan iyo gaadiidka dagaalka oo ciidamadu ay haysteen islamarkaasina ay iyaga hadda gacantooda ku wareegeen intaasi oo dhan dhanka kale jabhadda o l f ayaa waxa ay sheegeen in nolosha ay ku qabteen askar badan oo ka tirsan militariga etoobiya dowladda dhexe ee etoobiya ayaana inta badan ka hadal sheegashooyinka jabhadda dagaalka kula jirta dowladda dhexe ee dagaalanta gobolka oromiya maalmo ka hor ayuu ra-iisul wasaare etoobiya abiy axmed uu amar ku bixiyey in duulaan lamida kii lagu qaaday gobolka tigreega lagu qaado gobolka oromadana si halkaasi looga dabargooyo jabhadda o l f ee ka dagaalanta isla markaasina taageerada xooggan ku haysata shacabka oromada dhanka kalena waddamada masar iyo suudaan ayaa si weyn ugu gacan saydhay dalab la xidhiidha biyo xidheenka webiga niilka oo ka imaaday dowladda etoobiya masar iyo suudaan ayaa ku gacan saydhay codsi uga yimaaday etoobiya oo ku saabsanaa in ay soo magacaabaan khuburo ka shaqayn doona sidii la isugu weydaarsan lahaa xogta ku saabsan biyo xidheenka etoobiya ay ka samaynayso webiga niilka ee muranka xoogani uu ka dhashay masar iyo suudaan waxa ay etoobiya ugu baaqeen in ay joojiso howlaha ay ku buuxinayso biyo xidheenkaasi xogtani etoobiya ay ka codsanayso in ay wax ka tusaan waddamadaasi khuburo ka socota ayaa waxa ay ku saabsan tahay sidii looga wada hadli lahaa ka hor tallaabada markii labaad ay etoobiya ku buuxinayso biyo xilli la filayo in roobab xoogani ay ka da-aan meesha ay etoobiya biyo xidhiinka ka samaynayso sida warka etoobiya lagu sheegay arrintani ayaa imanaysa xilli wadahadalladii u dhexeeyey ee ku saabsanaa muranka ka dhashay biyaha webiga niilka ay natiijo la-aan ku soo dhammaadeen iyada oo midowda afrika uu sheegay inay ku guuldaraysteen dhexdhexaad inay ka dhex wadeen saddexdaasi dal toddobaadyo ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha dalka masar cabdulfataax al sisi uu sheegay in etoobiya hadday joojin weydo biyo xidheenka ay ku wada webiga niilka ay qaadi doonaan tallaabo aan la mahadin doonin oo gobolka oo dhan colaad ka abuuri karta isaga oo sheegay wixii xilligaasi ka dambeeya in etoobiya aysan ka dalban doonin in ay biyo xidheenka joojiso balse tallaabadii kale ee iyaga la gudboon ay qaadi doonaan dhanka kalena soomaaliya wasiir omar wasiirkii duulista iyo hawada oo maalinnimadii shalayto xilkaasi laga qaaday isla markaasina xil kale loo magacaabay ayaa iska diiday xilkii dambe ee dowladdu ay u magacowday wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada soomaaliya maxamed cabdulaahi salaad omar oo maalin ka hor laga qaaday xilkaasi ayaa iska diiday xilka kale ee dowladdu ay u magacowday wasiir omar ayaa shalayto wareegta kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaare rooble loogu wareejiyey wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada balse qoraal uu ku baahiyey bartiisa facebook-ga ayaa waxa uu ku sheegay inuusan diyaar u ahayn qabashada xilkaasi waxa uu sheegay inuu isagu iska leeyahay go-aanka uu ku diiday qabashada xilka wasaaraddaasina aysan la xidhiidhin diidmadiisa haysanna ku jirin sidoo kale arrimo siyaasadeed balse isaga arrimo u gaara awgood uu isaga diiday xilkaasi loo magacaabay dhanka kalena aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya ayaa waxa ay qaadaceen muddo kordhinta loo sameeyey dowladda soomaaliya guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya cabdi xaashi cabdullaahi ayaa ka hor yimid oo sharci darro ku tilmaamay go-aanka uu golaha shacabku muddo kordhin laba sano ah maanta ugu sameeyey hay-adaha dowladda cabdi xaashi ayaa tallaabadaasi ku tilmaamay mid hal dhinaca oo uga sii daraysa xiisadda doorashada isla markaasina sharci darro ah oo gebi ahaanba baal marsan sharciyadii dowladnimo ee
دستورك دالك او كدسنا وحا اولا حوغان كموجيي اني قرار كغولها شعب كالا بدا سنو اي او كرديان هي اذا دولدا او دالك او ارسيدي كارو حاسلوني دار سياسة ديد اي مد امني او حاليس غالي نيسا انتبا عبد حاشي اي غرال كيسا كويري غو انكا هال كتنعا اي غولها شعب اي مد حلات كيسو او دام ماضي وحا او دالك او ارسيدي يا حاسلوني دار سياسة ديد او اي وهليان خطر امني اي حالة دكالي او ان هدا لسا دالين كرين sidoo kale go'aan kaasi waxa uu sii fogaaynayaa xal laga gaaro doorashooyinka dalka isaga oo si toos ah u balmaraya sharciyadii dawladnimada ku dhisnayd ee dastuurku u ogolaa isla markaasina go'aankani uu ka hor imanayo sharciga u degsan dalka sida uu sheegay Cabdi Xaashi oo qoraal soo saaray sidoo kale waxa uu madaxda sare ee dalka u soo jeediyay in ay ku soo laabtaan xeyndaabka sharciga iyada oo go'aanka gaarista doorashada loo marayo nidaamka wadar ogolka ah ee wada hadallada dhinacyada isku ay doorashooyinka dalka oo muddooyinkii dambe uu shir uga socday magaalada Muqdisho dengalana aqda ad warkeenii hore kula socoteen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dawladdiisa ayaa waqtiga loo kordhiyay maanta kadib markii baarlamaanku shir ay isugu yimaadeen ay gacanta ku muujiyeen in dawladda waqtiga loogu daro madaxweynaha ayaa isaguna warka soo saaray waqti kordhinta ay baarlamaanku u sameeyeen inkasta oo qaybo badan oo dawladda kamida ay ka soo horjeedaan waqtigaas madaxweynaha muddo xileedkiisa u dhamaaday ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa soo dhaweeyay muddo inta oo baarlamaanku sheegay in ay u sameeyeen hay'adaha dawladda taasi oo alaba sano qoraalka soo baxay filla Soomaaliya ayaa lagu yiri madaxweynaha ayaa waxa uu tilmaamay in xukuumadu ay qaadanayso doorka kaga aadan fulinta sharcigani ay ansixiyeen golaha shacabka oo dalka u jideynaya doorasho toos ah dibna ugu soo celinaya shacabka Soomaaliyeed xuquuqdooda dastuuriga ah ee ku aadan in ay doortaan hoggaanka ay ku aaminayaan talada dalka iyo masiirkooda intaba madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu ugu baaqayo shacabka Soomaaliyeed in ay dhexda u xidhaan sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen waxa uu ugu yeedhay fursadani taariikhiga ah ugana qayb qaadan lahaayeen geedi socodka siyaasadeed ee dalka Farmaajo ayaa sidoo kale uga mahadceliyay saaxiibada Soomaaliya ee dalalka la garab taagan sidii loo xoojin lahaa hannaanka dimuqraadiyadeed ee dalka oo marxalado kala duwan soo maray hase yeeshee waxa uu ka digay faragelin inay isku dayda beesha caalamku inay ku sameeyso dawladda xorta ah ee ka jirta Soomaaliya madaxweynaha ayaa waxa uu adkeeyay in hay'adaha dawladda oo ka duulaya dastuurka dalka waajibaadka qaran ee ay wakiilka uga yihiin shacabka curfiga diblomaasiga ah iyo mabaadida caalamiga ah inaysan aqbalaynin faragelin shisheeye oo ku aadan arrimaha masiiriga ah ee dalka isla markaasina haysan dal iyo dawlad iyo urur midna ka ogolaan doonin inay isku dayaan in faragelin lagu sameeyo Soomaaliya maadaama oo dalku uu yahay mid xor ah oo madax bannaan cid gumaysata oo gacanta ugu jirana uusan jirin ugu dambeyn madaxweynaha ayaa waxa uu u mahadceliyay baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ku dhawaaqay inay waqtiga u kordhiyeen dawladda waxa uuna sheegay inay si fiican ay u fulin doonto xukuumadda go'aanka baarlamaanka ku ay jidayeen dhanka kalena midowga musharaxiinta ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo ay u aqoonsadeen in uu yahay hoggaamiye kooxeed oo uusan ahayn madaxweynaha dalka midowga musharaxiinta mucaaradka oo goor dhaweyto shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladihii u dambeeyay ee dalka iyo khilaafka ka taagan doorashooyinka dalka midowga musharaxiinta ayaa si cad waxa ay u sheegeen in madaxweynaha waqtigiisa u dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay hadda u aqoonsan yihiin in uu yahay hoggaamiye kooxeed fadhiya madaxtooyada dalka shirkadii jaraa'id ee midowga musharaxiinta ayaa waxaa hadal kala duwan ka jeediyay madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ra'iisul wasaarihii hore xukuumadda Xasan Cali Khayre iyo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu sheegay in dalka aysan ka jirin wax sharciyad ah xilligani aynu taaganahay Farmaajana uu la mid yahay hoggaamiye kooxeed fadhiya madaxtooyadii dalka looga arriminayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu sheegay in hoggaamiye kooxeed soo maray dalka ay Farmaajo ka ciidan badnaayeen isla markaasina ay ka talin jireen qaybo badan oo dalka kamid ah sidaasi oo ay tahay ugu dambeyntiina iyagii laga adkaaday oo dalka dawlad laga dhisay Farmaajana uu isaguna waddadaasi hortaalo oo uu mari doono siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa taliyaha ciidamada booliska General Xijaar waxa uu uga digay in madaxweyne Farmaajo uu ku taageero qaab qabiila taasina ay dalka u horseedi karto qalalaaso siyaasadeed madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay
in dalka uu ku jiro halistii ay muddada badan ka digayeen isla markaasina loo baahan yahay in laga gudbo halistaasi ee ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha waqtigiisa u dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ka hortaagan yihiin in dalka uu galiyo dagaal sida uu hadalka u dhigay Khayre ayaa waxa uu sheegay in dhibaatada ka taagan dalka uu mas'uul ka yahay ninka diiday in dalka ay ka dhacdo doorasho waxa uuna si cad carabka ugu dhuftay in madaxweyne Farmaajo uusan diyaar u ahayn doorasho xor iyo xalaal oo ka dhacda dalka maanta waxa ay maraysaa in ciidankii Soomaaliyeed ay ku kala qaybsameen damaca madaxweynaha waqtigiisa u dhamaaday dariiqa uu dalkani ku wadana waa god madow kaasi oo loo aayi doono lana arki doono waxa uu dhalay ayuu sidoo kale sheegay Xasan Cali Khayre ugu dambeyn Xasan Cali Khayre ayaa bogaadiyay go'aankii uu qaatay taliyihii laga qaaday xilka ee gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq Joona dhanka kalena ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta waxa uu kormeeraya booqasho ugu tagay ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan jidda hore gaar ahaan degmada Awdhigle ee gobolka Shabeellada Hoose ra'iisul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo uu weheliyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa booqday degmada Awdhigle ee gobolka Shabeellada Hoose halkaasi oo fariisimo u ah ciidamo tiro badan oo ka tirsan xoogga dalka safarka ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu la xiriiray u kuurga xaaladda nololeed ee ay ku nool yihiin ciidamada dhiirigelinta ciidamada iyo ka qaybgalka xuska maalinta 12ka abril oo ku aadan aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidanka xoogga dalka ayaa waxa uu ku amaanay goolihii ugu dambeeyay ee ay ka soo hoyeen dagaalkii xoogana ee ururka Al-Shabaab toddobaadka hore ay ku soo qaadeen isla markaasina dowladdu ay sheegtay in guulo taariikhi ah ay ka soo hoyeen ciidamada xoogga ee ku sugnaa degmada Awdhigle maalmo ka hor ayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka General Odawa Yusuf Raage oo halkaasi booqday ayaa waxa uu dhiirigelin iyo dalacsiin u sameeyay ciidamadii ka qayb qaatay dagaaladaasi isaga oo min hal darajo dalacsiiyay dhammaan ciidamadii ku jiray dagaalkii xoogganaa ee maalmo ka hor ka dhacay degmooyinka Awdhigle iyo Bariire.